ayaa ka daayay jidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka saaxiib dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay gaar ahaan magaalada xeebada berber ayaa tan iyo maalintii shalay aruuriyadii hore ee raawkii bilaabay uu daayay tan iyo maalintii shalay todobaadkii roobka ama ka bilowday magaalada berber oo si goos goos ah u daayay ayaa ninkastoo magaalada habeenkii ka xalato aan roobkadiina haddana saaka aruuriyadii hore ayuu mar kale roobku ku bilaabay magaalada isagoo oo marba si goos goos ah uga daayay magaalada xaafadahana waxaa buuxiyay dadka iyo daroorta roobka ay wadaan dadka ku dhaqan xafadaha kala duwan ee gaar ahaan xafadaha qadiimiga ee magaalada berber ayaa dhowrkii habeen lasoo dhaafay iyagoo ahaa jooga joogi oo roobku uu ku darooraayay guryahoodaisla markaasina ay daawadku ay usoo galeen kuwaasi oo ka warwar qaba roob kale inay soo dacaan cirka waxaa hadhariyay daruuro waaweyn oo roob wata sida oo kalena dhinaca baddana waxaa ka soo muuqda roob miraara ah oo iyo daruuro madmadow taasi oo dadka roobka hilaadiya ay sheegeen ay suurtagal tahay roobku inuu mar kale bartayna saaro haddii ee baydmo guddoomiyaha gobolka saaxil cali cabdilaahi cali case ayaa isagoo ka warramay howlaha roobka isla markaasina ka warbixiyay guud ahaanba jidaha iyo deegaanada gobolka saaxil si ay roobka uga da-een waa 18-kii bisha noofembar waxaynu joognaa xeebta batalaale guud ahaan gobolka saaxil laba saddexdii maalmood ugu dambeeyey waxaa ka daayay roobab mahiigaanaa kuwaasoo guud ahaan gobolka degmooyinkiisa si fiican u wada helay ilaa haddana uu roobku tusan yahay wax dhiba oo xagga deegaanada ah lama soo sheegin ee roob ka daay waana runtii lagu nabad qabaa roobab waaweyna way ka da-een guddoomiyaha degmada bulaxaar cabdiraxmaan maxamed xasan ayaa isaguna ka warramay jidaha degmada bulaxaar oo uu sheegay in roobku ay si laxaadlo uga daay isla markaasina wax dhibaato aanay geysan mar aan kula xidhnay khadka telefoonka isagu oo ku sugan degmada bulaxaar deegaanada iyo jidaha kale ee gobolka saaxil xeebaha bariga galbeedka iyo dhulka qarfaha ee buurleyda ayaa lagu soo warramaya roobku inay ka da-een hase ahaatee aanay wax dhibaataa geysan guddoomiyaha gobolka saaxil ayaa sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey dad laba dhalinyaro oo ay badda u liqday oo ka kale iyo magaalooyinka burco iyo hargeysa maalintii khamiistii iyo jimcihii lasoo dhaafay oon ilaa iyo hadda meydkoodii lahaynin waxaa jirta in halkan badda labadii maalmood u dambeeyey khamiistii iyo jimcihii ay labo wiil oo dhalinyaro ah badu liqday oo dhalinyaradii soo dabaal tagtay ka koowaad ay jimcihii liqday oo ah salmaan mustafe oo ka yimid burco iyo ridwaan mawliid oo isaguna hargeysa ka yimid jimcihii labadaba ilaa iyo hadda meydkoodii lama hayo cimilada badda oo isbedeshay badda oo kacsan biyihii roobka oo galay daraaddeed ciidanka badda iyo ciidanka tababaran ee dowladda hoose iyo booliskaba dhammaan gobolka oo dhan heegan baa la ahaa waa la baadhay ilaa hadda lama hayo waxaa ka tacsiyeynayaa qoysaskoodii waxaan leenahay ilaahay samariya imaan haynaga wada siiya dhammaanteen hanay noo soo dhoweeyo maydkooda oo aan ilaa hadda dul taagan nahay oo la baadhayo runtii marka sidan oo kale ay dhacaan baddu dabeecaddeeda way isbedeshaa baddii way isbedeshay oo biyihii badda biyihii beriga oo soo galay daraaddeed baddu way kacsan tahay waxaanay runtii iska caabiyaysaa biyaha dibadda kaga imanaya oo muujadii baa kacsan biyihii buluugaha waxay isku bedeleen biyo casaana ilaa hadda waanay waxaana laga baqayaa inay baddu bawjadu dhinac kale u kaxaysay dadaal baa lagu jiraa ilahay waxaan ka baryaya inuu ilaahay soo dhoweeyo waxaan fariin u dirayaa guud ahaan baa dadka ka imanaya gobollada dhallinyarta iyo waalidkaba waxaan leeyahay inaan badda la imanin oo aan loo soo dabaal tegin waayo ma jirto xilligii ay baddu deganayd ee la dabaal imanayay maaha baddii way kacsan tahay si fudud bay ilmaha u liqaysaa iyo cuddii soo dabaal tagtaba aan dabaal garanayn marka waxaan leenahay waalidka caruurta ha la xakameeyo ka imanaysa gobollada iyo khaasatan dee magaalada berbere lafteedaba ha la xakameeyo kulley ciidankii heegan baa lagu jiraa waana la ilaalinayaa haddana saasu ay jirta haddana dadkii qofka malagiisu galay dee cidi baashi karimaysa iyadoo aan la arkayn buu dhinac kale kaga dhacayaa marka intaasna fariintaasna waan dirayaa guud ahaana gobolka iyo waxaan u dirayaa bulshada gobolka saaxil in laga fogaado meelaha biyomareennada ah iyo dooxyada iyo gutaaka iyo buuraha maadaama uu cirkii tusan yahay roobabkii mahiigaankana ay weli socdaan inahaasaan doonayay inaan saxaafadda marino